حريا حقوق الإنسان كاهر قرن حسب الوحدة سمال اللارو ويليو حريا حسب الوحدة قبل كاوض الوسود كلا حتى شني اللباتن كورس قيبة كميدة ورفديين كلها اللي حرنتو حسب وكل يا مقالة بورا مي حرنتو قبل كاوض أي أغورين مدن عمر ميعاد عينان حريا حقوق الإنسان كاهر قرن سمال اللان يا شيرين شرك كلا دا حسب الوحد وسيدة اللباتن كبش أغس وكفر ميدون ona magaalada burco isla markaasina gobolka howdal ay uga qayb galayaan mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga uu ciid waa sidoo hadalkoo dhigay xogayaha ayaa sidoo kale golaha wakiilada ku eedeeyay inaan la xisaabtamin madaxweynaha iyo xukuumadiisa oo bartay in maxay hadaanay meeshan ay ku qaataan laaluush sida awgeed ayni doorashada diyaar u ahayn isaguna oo diyaar u ahayn madaxweynuhu ciddii la xisaabtamin lahaydna iyaga tahay marka waxaan leeyahay waa in shacabka Soomaaliland ay la xisaabtamaan shacabkii soo doortay Muuse Biixi maadaama xeer dejintii meesha ka baxday waqtigoodiina dhaafay waad aragtaan maalin walba waxa baxa ciidan waxaad moodaa ciidankaasi ciidan de meel iska fadhiyay inuu ahaa ciidan ka tirsan Soomaaliland kulka barnaan lahayn dhammaantii uu guurayaa waxa lagu leeyahay Budlaan buu guuray mee wasiirkii Gaashaan dhigo mee wasaaradda arrimaha gudaha ee hawshaas mas'uulka ka ahayd waxa soo socotay in de gobol walba uu guuro hadii ay sidan ku socoto maxay aanay xukuumadda dalkaasi maanta anagu xisbiga cadaalad iyo daryeelka waxaan aaminsanahay in xukuumaddan ay gudmado ku riday maxay aanay inta tala dalkaasi waxaan baa qadarinna markaas shacabkii soo doortay oo Muuse Haaruu sheegay wiil fartoodi eersan doonaan inay eersadeen awna kala diray dadkii xogayaha xuquuq ulinsaanka heer qaran ee xisbiga wacdiga Soomaaliland ee gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali ku eedeeyay in aanu gobolka Awdal waxba ku soo kordhin waa sida uu hadalka u dhigay geesta kale Mudane Xasan Cabdikariin Miicaad xogayaha xisbiga wacdiga gobolka Awdal ayaa sheegay in ka xisbi aan ay diyaar u yihiin in doorasho la qabto waa sida uu hadalka u dhigay ay ku xiran tahay mararka qaarkood ka gobol ahaan gobolka inuu joogno saami qaybsigii gobolka Awdal oo lama taabtaana oo biyo kama dhibcaana saami qaybsigaas ilaa ay xukuumadu samayso ayna doorasho dhacay la'aanteed waayo markaan dhex galnay bulshada gobolka Awdal dal iyo dabad meel kastana lagala soo hadlay waxa uu gobolkii noqday gobol ajendihiisii kow in laga bilaabo maanta yahay golihii wakiilada kow meed maxaa ugu dambeeya la yidhi kaa la sii shido tan maanta taagan baynu ka hadlaynaa xogay xasan oo hadalkiisa si wata ayaa sidoo kale ka hadlay eedo muddooyin ugu dambeysay isku jeedinaya maayarada magaalooyinka Burco iyo Booramo waxaana uu arrintaasi uu ku eedeeyay maya Burca caasimada maya inay Buurama caasimada haddaba waxaan leeyahay maayaradii dalka hadduuna madaxweynuhu wax la ogeyn ummaddu inay jahwareeriyaan oo kalbo maalinba qolo TV-ga loo soo fariisiyo la yiraahdo tan caasimada iyo tan ku xigeena war Soomaaliland oo dhanba caasimada Soomaaliland oo dhanba caasimada ummadan waxbay qabsatay qarankani uu tashaday qarankani himiladiisa iyo higsigiisa isaga ka shaqeeyay bulshada ka shaqeeyay laakiin inay ku wareeraan ragii sanitation-ka aanu adooranay inay nadaafadda degmooyinka ka shaqeeyaan inay ku wareeraan ma aha oo xaqiiqatan dhaba waxaan leeyahay xisbi ahaan waxaan aaminsanahay inay doorashadu inay ka dambeyso xukuumadda talada dalkaysa Cabdirsaaq Cumar Miicaad Awliyo Telefishinka Codka Bariga Afrika Boorama.